gudoomiyaha uruusiya sadeed ka mid ee aqoonyahan siyaasi cismaani maxamed ee badmaax ayaa waxa uu ka hadlay ansixintii maalintii shalay toola ahayd golaha wakiilada soomaaliland ee ansixiyey saddexdii xubnood uu dambeeyey ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka soomaaliland. waxaana uu ansixintaasi golaha wakiilada soomaaliland ku tilmaamay mid shacabweynaha reer soomaaliland adan weyn u ah maadaama ururadii siyaasadda soomaaliland ay sidaasi ay ku furan yihiin. waa kan siyaasi aqoonyahan cismaani maxamed ee badmaax gudoomiyaha uruusiya sadeed ka mid ee arrimahaasi ka hadlay. waa sax weeye, horta waxaan hambalyo guud iyo mid gaarba iyo bogaadinba u dirayaa ansixintii shalay ka dhacday golaha wakiilada, halkaasoo lagu ansixiyey saddex xubnood oo ka dhinnaa guddidii diiwaangelinta ururada. afar hore loo ansixiyey, markaa waxaan leeyahay golaha wakiilada oo xilkoodii distooriga ahaa ee ku waajibnaa gutay, haddana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha oo isna dardar geliyey in la diiwaan geliyo ururada. waxaa aada aan ugu mahadnaqayaa, aan una hambalyeynayaa shacabka Soomaaliland oo distoorkii iyo shuruucdii dalku hirgaleen maantana miridhal ay yihiin, iyagoo shacabiga Soomaaliland xaqa distooriga ay leeyihiin in qofka la doorto waxna uu doorto ay shalay rumowday. waxaan rajaynayaa guddida diiwaangelintu inay noqoto guddi si hawlkarnimo ah oo daacadnimo ah xilkooda ay uga soo baxaan. gudoomiye, sidoo kale xisbiyada mucaaradku si ayay runtii walaac uga qabaan guddidana oo waxay leeyihiin runtii dhinacii xukuumadda iyo xisbiga kulmiya ayay u badan yihiin, bal haddaa ka urur ahaan arrintan sidee aragtaan? wallahi, horta dee guddida diiwaangelinta ee la doortay kolley waxaa lagu doortay wax criteria la yidhaha, laakiinse ka hor dhici mayno. waxaa kaliyanu leenahay waynu u rajayn waynu inu duceynaynaa inay noqdaan ashkhaas iyo xubno howlkar ah oo sidii dastuurku waajibiyey in ay u gutaan si hufan oo daacadnimo ku dheehantay oo dhexdhexaada, taasaanu rajaynaa insha allah. sidoo kale cismaan, maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa uu shirriidi ka socday xubno kamid ah gudoomiyaashiina ku dhawaaqay urur siyaasadeeda, shirirkiinaasi maxay daarnaayeen? dee mar kastaba, horta hadafka ugu weynee laga leeyahay in isbeddel ku yimaado qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye afkaaro qof kastaaba uu doonayo inuu soo bandhigo iyo itijaah ama dariiqa uu doonayo inuu siyaasadiisu ay ku salaysnaato, in lays wareysto oo xoogaa laysu noqdo oo ururadu markastaba waxay leeyihiin common wax la yidhaahdo gool ama hadaf midaysan oo dalka ayay doonayaan in ay ka soo qaybgalaan siyaasadooda. marka in lays arko la wada hadlo waa mid waajiba. runtiina waxaan la kulmay niman ashkhaas aqoonyahana oo magaranaysa iyaguna dadaal badan wada, marka hadallada noo socda ka hor dhici maayo insha allah marka ay waqtigeeda gaadho ayuunbaa wixii faahfaahina laga heli doonaa. ugu dambeyntii maxay tahay fariinta u dirtid shacabka reer Soomaaliland? fariintan u diraya shacabka Soomaaliland iyo taageerayaasha ururka mideeya waxaan leeyahay, markastaba waxa inahaga waa sharci, waxa inoo dhexeeya ee qarankan ka dhexeeya haddii aynu muwaadiniin nahay iyo haddii aynu qaran nahayba, waxa weeye inuu sharciga iyo xeerarka dalka u dejisanay ay nahagaan. kuwaas ayaa inoo gabooda. khilaaf kastoo dhacaba waa in sharci lagu daweeyaa, inaynu sharcigeena ilaashanno, dastuurkeena ilaashanno, aynu noqono ummad sharcigu uu hago oo sharcigu ka sarreeyo xaqa aynu ku leenahay qarankan iyo xaqa uu inagu lahayna ilaahayna garansiiyo. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.